waa tahay soo dhawaada saaxiibey Elmex ay joogta halay isku joogtaan waa mar kale iyo inagu isleeyeena trade-ka saaka baxay labadii trade ee saaka baxay USD trade-ki saaka baxay ee hore ee kan ha iyo trade-kan dambe ee salka ah oo isoo ku qurux badnaa GBP USD trade-ka saaka baxay xilligii London interview codkaas uu ahaa kan labaad kan buu ahaa 15 minute fair value gap laakiin sawxa soo dhawaa waxa ka muhiimsan maanta news-ki soo baxay ee BMI muxuu ahaa BMI waa xogta laga aruuriyo dadka ganacsadayaasha qiimaha ay wax ku iibiyaan ama service ay hadan ama product si lix bilood ah xog la aruuriyo way sida caadiga oo lacagta doorka bay ku soo baxay lixdii oo mar dhaweyd ahayd todobadii laatan shan hadii waa saacadii bariif waxba ka soo wareegay waa tahay marka waxaan isleeyaynaa DXY inay sidaa bay u aado maxaa keenay caadi ahaan saaka waxaan ogeyn meel inay joogto premium ah meel discount inay joogto oo loo wada drawing lagu urtiga in yar ayaa uga harsan drawing lagu urtiga waa lagu urtiga cilada ah aan wali la qaaday in dhigin doono USD kan ay isku meel yihiin marka BMI aad ahaan sidiisa muxuu yahay ama BMI oo ah newska kasoo baxay BMI waa xogta ay dadku wax ku iibiyeen waa xog laga soo ururiyay marka xogtaasi haddii ay konton ka yaraato sida caadi actual kasoo baxay konton hadduu uu ka yaraado xogtaas waxay noqonaysaa lacagtaasi uu kasoo baxay xog xun ama waddankaas dhaqaale xumo inay ka jirto haddii uu konton ka batana haddii waa konton caadi ah waxay muujinaysaa in dhaqaale ahaan uu xasiloon yahay waddankaas oo that's why doorku uu kor u aaday marka laga yimaado previouska iyo forecast-ka oo iyaguna gaar loo xisaabiyo newsyada waa tahay sidaan ku soo hadan 2019 video kuwana waad xisaabsanaysaa sidoo kale waxa xisaabsanaysaa kuwii ugu dambeeyey lacagtaas jeheda ay aadayso newsyada kasoo baxay iyo inay xogtaas dhaqaale ahaan soo fiicnaanaysay waddankaas waa tahay marka maadaama uu positive ahaa DXY waxaynu ogeyn inuu vibes technical ahaan aadiso newskuna uu buy sii aydoon USD kan sidaas la mid ah ay isku jeeyeen maadaama USD uu horeeyo wax kastoo USD ay u horeeyo news ka soo baxay buy buu noqonaya maadaama xogtu ay konton ku sirisay sidaas la mid ah wixii USD uu dambeeyay GBUSD iyo intrigi baxay binu isla eegayna aad ahaan markii halkan ay joogtay GBUSD iyo USD oo isku meel aada waxa technical ahaan ama strategy news kuma telegraphy laakiin waxa technical ahaan news ku wuxuu siinayaa TB geena ayuu nigu yiriya oo horey binu garsiinay waxaanu haysan in London xilligi London lagu jiray in high la sameystay xilligi London lagu jiray imsu aha waxa waa 12 ilaa 2 duurnimo high ugu sareysay oo suuq sameysay in la qaaday hadii high la qaadana waxa ogaataa in low la qaadi doon oo low la qaadi doon ka haygan baa la qaaday hayga sar hadii la qaadi lahaana waxa ogaan lahayn in kala qaado laakiin xilliga news ku soo baxay haygi la qaaday kan buu aha halkan waxa nagu jiray wax loo yaqaan three drive bottom waa saddex lagu urtay hadii la qaado mid afraad lama qaado waa tusaale ahaan oo kale adiga oo sida idi weeye lagu urtay la qaaday haddana waa la qaaday mar saddexaadki shifti ha la sameeyo ama dadka qaar jog buu yaqaan change of current hal bidu marka suuqa jaadigu ku socday sidan bay ahayd waxaanu aragnay in maxaa halka SMS divergence uu ka sameeyay mid kale hayga qaaday baa laga yaabaa laakiin SMS ka inuu da gaar waxa la ino sameeyay in shift la soo sameeyay halkan la soo jibisay mid insider iyo mid outsider labadaba in la sameeyay saddex jeer wax ka badan aan lagu wariyay la qaad wad if la sameeyay waxa la inoogu noqday fair value ga muxuu yahay waa kandalka koowaad kandalkaas loogiisa iyo ka saddexaad haygiisa sida muqaalada hore ku soo aragnay oo leeno tagay marka wad if leeno bedeshay jihadii waxaanu aragnay in suuq fair value gaab joogo xilligi newska in yar ka hor inuu fair value joogo marka halkaas aynu xiranay wad if la soo jibi suuqu meelna waa loo wada drone lagu urti waa meel loo socdo waa sell-side lagu urtiya waa looga suuqa hadii kaa la qaado iskama sii socdo waxaa laga yaaba inuu kaana gaado kaa la qaado marka inu raadino fursad baa taa waxaanu ku duwanay in A to B dan baxday saaka lugtaa baxday in suuqu joogay meel premium ah oo laga soo salgareyn karayo marka buy isku midna wixii buy ahna eriyadan baynu noqon karayaan marka daily buy-skin wuxuu ahaa sell buu maanta ahaa labadii intriga sell umbay soo raasinay yuri USD saaka subaxdii hore muxuu intrigeenu sell buu ahaa qofkii alla kasoo qaatay na uu fiicnaa laakiinse GBUSD xilligi newska BMI maadaama 50 laga sareeyey xog wuxuu ahaa sell keeni karaya wixii USD u dambeyso wixii doorarka u horeeya ama doorarkuna
inu biker digayo marka halkan waxa ku jiray oo kale hadii aad waligaa aragtid breaker block waxa waa last candles ee doona inta suuq up aadin ama up u sunu jabsan waxa loo yaqaan breaker block baa loo yaqaan waa labada candle hadii isku mid yihiin breaker block ku beegan very very uga hadda aragtid waa high probability waxa ay sidoo kale ma aha risk management iyo meesha ka baxay laakiin se breaker block baa inuu jiro very very uga ku beegan oo taasna way inuheysini strategy in way buuxda waa high probability kam xarajeenaya in suuqaasi news ka soo baxayna uu yahay down yahay laakiin technical ahaan in news ku weeyba isleeyihiin ba fundamental ahaan wax sabab uu ku sii socon karo marka aad leedahay anuu dhexdan kaga baxaya sabab aad ugu baxin baa jirtay sababta xogtay in xogtaasi ay doorka u fiican tahay oo doorka kor loo geyn doono tanna sal la soo geyn doono wixii doorka u dambeeyo sida USDT GBUSD iyo AUDUSD oo waarta inay soo wada daateen wixii doorka u horeeyana baa la geynayo sida USD CAD ama DXY oo doorkii oo khaliya yiriidan waa aragta saaka halkaas ku soo kacay waa la soo celiyey kor baa la geeyey saaka qofku soo qaatay USD CAD iyaduna waa tan 3 drive bottom 3 jir hadii la qaado lagu urtib mar afraad lama qaado shift baa la sameeyey laakiin view value waa kuma soo noqon oo way carartay marka inaa 3 lacagood inuu ku haysid way fiican tahay markasta sida tan oo kale marka wixii abdayda wixii su'aala wixii aad ka fahmi wayday qaybta Instagramka insha Allah igu soo qabo taasina waa 3 recapkii aan ku qaatay BMI news ka soo baxay xogta ay ku xogta dadka ganacsadayaasha ay ku iibiyeen een waxyaabaha ay iibinayaan sida wixii service ah iyo wixii product ah sida gaariyaasha waxaan ku dhahay hadii ay 50 ka sarreyso konto hadii ay ka sarreyso waa xog fiican dhaqaale ahaan wadankaasi uu fiican yahay hadii ay ka sarreyso hadii ay 49 oo kale ay tahay waa xog liidata maalinka waxaa laga yaablaa in ay buy u tum lahayn suuqa GBUSD doorkuna u noqon lahaa doon u noqon lahaa asal noqon lahaa hadaw billahi tawfiq assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh No monkey in the jungle, blind hot like a sauna. Watching nothing, I'm trying to move and the car. Living in the world.